guddiga heer qaran ee taakulaynta iyo gurmadka masiibada ka dhacday suuqa waaheen iyagoo ka duuleeya in shacabku si joogtaa ula socdo kolba wixii soo kordhaya howlaha socda ayay idinku yeedheen in idinla socodsiiyaan si warkan u gaadhsiisaan shacabka haddaad tihiin saxaafadda. Waxaa la idinla socodsiinayaa in howlo badani ay socdaan oo hawsha ugu muhiimsan ay tahay in la ururinayo xog dhammaystiran oo ku saabsan dadkii dhibaatadu ay ka soo gaadhay ama ku waxyeeloobay masiibadii ka dhacday suuqa waaheen. waxaana shaqadaa gacanta ku haya oo loo daayey si loo hubiyo saxnaanshaha iyo sugnaanshaha in guddigii ay soo samaysteen suuqa waaheen ee oo ka kooban dalladda guud iyadoo guddi hoosaadyana ay leeyihiin 24 qof inay soo ururiyaan xog dhammaystiran oo qalad iyo mataqaana waxaan sax ahayn ka maran inay iyagu u keenaan guddiga xogtaas oo xambaarsan qof kasta oo muwaadina dhibaatadii halkaa ka gaadhay iyo markaasi ilaahay inta uu ku ogyahay ee adduunkaga lumay. Shirar badan oo u qabsoomay guddiga taakulaynta iyo gurmadka suuqa waaheen ee heer qaran waxa ay go'aansadeen oo ay la socodsiinayaan bulshada guda iyo dibadba si aynan u jahawareerin haddii ay jirto cidi sabaabushay ama dalka gudihiisa ha joogto ama dibaddiisa ha joogto. Waxay guddigu go'aamiyeen cid kasta oo isxilqaantay oo samaysay inay qaadaan ururiso waxaa la farayaa inay la xidhiidho guddiga ganacsatada iyo culimada oo inoogu xil saaran inay wixii qaadhaana ee aan ka iman hay-ado iyo dowlado inay iyagu inoo ururiyaan. Haddii markaa ay jirto bulsho ama dalka gudihiisa ha joogaan ama dibaddiisa ha joogaan ee isabaabulay waxaanu ka codsanaynaa inay guddiga la xidhiidhaan qaadhaanka ay soo ururiyeenna ay ku wareejiyaan guddiga ganacsatada iyo culimada, waayo waxaynu doonaynaa in xisaabteennu si aynu u noqonno dad wada xisaabtami kara inaynu meel hal meel inaynu kala wada socono. Sidoo kale waxay guddigu go'aansatay iyadoo doonaysa in hawshan la wadaa ay noqoto mid khilaaf iyo tuhun ka maran si weekly ah in shacabka loola socodsiiyo akoomadii aynu baahinay wax alla yaala wixii qaadhaan ku soo dhaca, markaa si weekly ah ayaynu shacabkana markaa ula wadaagi doonaa. Qaadhaanada ka yimaada bulshooyinka isabaabulay gaar ahaan dadkeenna ku nool qurbaha ama diyasbaraha iyagana insha allahu tacaala marka akoonada la shaacinaya ayuunbaa laga dhexarki doonaa. Waxaa lagu hawlan yahay oo guddiga iyo qaranka iyo dowladda hoose iyadoo layswada wato lagu hawlan yahay sidii loo diyaarin lahaa goobo ilaa 6 goobood gaadhaya oo dadku markaasi ay ganacsigooda haddiiba alla wuxu badbaadiyaa ay ku sii wadan karaan ama mataqaanaa qof kasta oo suuqa waaheen dhibaato ka soo gaadhay xilliyadan oo ahaa xilliyadii waxa ugu badan la kala iibsan jiray inay helaan goobo ay ku sii ganacsadaan. Sidoo kale guddidu waxay doonaysaa inay la wadaagto cid kasta oo bulshada ka mid ah oo doonaysa inay ku tabarucdo macduudaad sida cagafcagafyo iyo iskarogooyin marka la kaleer garanayo suuqii gubtay. Waxa aynu qabsanay maalinta ugu dambeysa ee hadda in qalabkaasi markaasi kusoo wada xaroodo beerta xorriyadda insha allah. Qof kasta, kombani kasta ama dowladaha hoose ee dhowdhow wixii qalab ay doonayaan inay kaga qayb galaan ururinta iyo maarata nadiifinta suuqii gubtay oo ah markaa maalinta ugu dambeysa ay tahay axadda bishuna tahay 10 maalinta isniintana howlgalka la samayn doono markaa axadda inay wixii qalabi markaa soo wada xaroodaan. Intaas ayaan kaga wakiilahay guddida oo aanu doonaynaa markaa inaanu bulshada la wadaagno, waxaana caado inoo noqon doonta mar kastaba wixii soo kordhay iyo wixii la rabay in bulshada lala socodsiiyo in sidan oo kale loola socodsiin doono. Ummadayda waxaan u sheegayaa dhibta maanta ina haysataa iyo xilliga adagaynu ku jirno waxaanu nahay qaar mas-uuliyiin oo garanaya mas-uuliyadda hayaan. Waxaan idiin sheegayaa wax khilaafa oo u dhexeeya qarankan mas-uuliyiintiisu ma jiraan. Waxaa lagu wada hawlan yahay sidii loo shaqayn lahaa ee dadka dhiban loogu shaqayn lahaa.
waasalaga yaaba mararka qaar kood warar been abuura inay dadkayga dhibaateysan dhagahooda soo gaadhaan ana hadda idin sheegaya ma jiraan wax khilaaf ah oo u dhaxeeya madaxda qaranka wataa la wada joogo todobadii subaxnimo ayaa la fadhiistay hadda oo saacadu ay tahay kowdii duhurnimo ayaa shirki laga soo kacay waxa la wadaa iyadoo loo adeegayo dadkayga dhibaatadu gaadhay sidii markaa loogu adeegi lahaa ee dhibaatadooda markaa wax looga tari lahaa qaranku waa midaysan yahay hawshan waa u midaysan yahay wax alle yaalo wax khilaafa oo jiraana ma jiro mas-uul kasta iyo hay-ad kasta oo qarankani leeyahayna sibay uga qayb tahay looma kala hadhayo madaxweyne ilaa halka ugu hooseysana waa arrin loo midaysan yahay marka dadkayga waxaanu ka jaahil saaraynaa in wararkaas soo gaadhay aanay waxba ka jirin qaranku midaysan yahay hawshan u midaysan yahay xilliga adagna ummaddani waxay u baahan tahay inay mid ahaato oo ay wada jirto oo ay gamcays qabsato oo dadkooda markaa dhibaataysan loo wada adeego qarankuna madaxdiisu intaas unbay ku fogan yihiin waana sababta keentay in mar kasta iyo goor kastaba guddigu ay go'aamiyeen in si joogta laydinla socodsiiyo waxa socda iyo awaamiirta ka soo baxda guddiga heer qaran ee taakulaynta iyo gurmadka suuqa waaheen aniga dadkayga way yaqaanaan nin xil jecel ma yihi waxaan baan isleeyahay malaha somalilan dadka jooga dadka ugu neceb ama xilka ka cararaan kow ahay oo sharaxnidaan u sharaxnaa golaha deegaanka iyo maarinimaduna cidna furataan weynay waxaanu ahayn oonu doonayn inaan cid kala dhisno aniga ma aha kabguddi la magacaabay darajo ku doonaya xilligan lagu jira nin garanaya baan ahay anigu waxaan ummaddayda ugu bushaarinaya una sheegayaa una ballan qaadaya hadday igu qabsato inaan u noqdo dhulxaadhe waxaanu ahaanayaa dhulxaadhe qof walbana mas-uuliyadda la saaro ee loo doorto ayuunbay tahay inuu guto hawshan lahayana waxaa guddoomiye nooga ah oonu u daba fadhinaa wasiirkayga diinta iyo awqaafta waa ka nala jooga shirkana isagaa daadihinayay marka adeer ma jirto meel aanu ku abaabulina dadna ma jirto maalintii dadka la abaabuli jiray ololana maaha nin waxaan ahay maalintii uu kambeynka ku jirayna garanaya waqtigu ahaa maanta oo uu mas-uul yahayna waqtigeeda garanaya maalmuhuna u kala soocan yihiin ninka ku celiya baan ahay nin kala yaqaan baanay maalmaha marka maanta maalin xil la kala doono ma aha madaxweynaha qaranka maayarka wasiirka madaxda hoose madaxda waaxaha wasaaradaha iyo shaqaalaha adeer hawshan waa loo simanyahay nin walbana intuu qaban karay unbuu qabanaya insha allah dahabshiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto waxa uu hadda kuu soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahabshiil ee qaaradda yurub abka dahabshiil oo aad kala soo degi karto play store iyo app store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto sidoo kale websaytka dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helaya adeega idahab ee moobilkiisa gacanta waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha dahabshiil ee dunida dacaladeeda dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed